مرشح الليبان أحمد عبد الكريم دعالي أو ترتمي يقولها وكيل هذا السومالي الآن يسيد أو كلام محمد عوالد يورد أو ترتمي يقولها الدقان كي دقم هذا عيري قابو أيا ما تسيب اللارن لوغو سودو ويا مقالم بضح دا قبل كسنا عيري قابو وحانا انتي مرشحين تنا يعني سوق قارين مقالد عيري قابو سيب اللارن لوغو سودو ويا دقم هذا يفلي يقل بيت كمقالد عيري قابو يدو هالكا سنا يكو قابلين تاقريا لادو ترابدنا وكل بسنا عالان كحسبيا كل مية يا علامة ها مرشحين تن وحانا مرشحين تنا كل كي هالكا سوق قارين أيا مد مدو سلامين دوين يسود وين تود أتاقنا سيدو وكالان ايقو قلبين ايان تاقريا شودي يقمان كفرده وحاي سعد لغا كمارين قده همقار ده يفلي انتا سيكد دبنو حاي قوب فقارا وغم حد عرين دوين يسود ويي تمان تاقريا شيادا نسود ويي يمرت شرفتا قيمها يقايا هاله يهال كان يسود تيمي هاد ايا ادمان ادين كم حد عرين ياسيدا شرفتا يملقه هاله هاد نوغو سود ويسين مداشان يفلي اما دقمدا يفلي يفلي اما رير دار السلام aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh milkaha leh karaamada leh ehelnimada leh ee aad noo soo dhaweeyseen waxaan leenahay ilaahay idin sharfo taa haddaan ka baxo sida la sheegay waxaan u nahay saddex xildhibaan oo isku sidkan laba golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka anigu haddaan in yar ka yiraahdo golaha baarlamaanka aanu sharaxanahay horta waxaan leeyahay reer iyo flow waynuna isnaqaana ismana naqaan labada qodob baan leeyahay markaynu isnaqaano waxa weeye waxa weeye dad way garanaysaa laakiin ismaanna qaan ma ina wada shaqayn waynu wada shaqayn doonaa markaana waynu isbaran doonaa inshaallah dadweynuhu soo dhaweeyay ayaguna sheegay in codka iyo taageerada la barbartaagan yihiin murashaxiintan intaas ka dibna waxay u soo gudbeen dhanka magaalada Ceyri Gaabo iyagoo soo dhaweyn diiran kala kulmay dadweyne mas'uuliyiin madax dhaqameed iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ku qaabilay duuleedka magaalada Ceyri Gaabo waxaana murashaxiintan oo sitay astaanta mooyaha iyo lambarka 209 ee halkaas ku salaam dadweynihii soo dhaweeyay iyagoo ugu dambeyntii halkaas hadaladiisaga iyagoo ay ugu dambeyntii halkaas hadaladiisaga daba mareen madax dhaqameed mas'uuliyiin xildhibaano iyo haween oo dhamaantoodba taageero u muujiyay murashaxiintan diin halkan waxaan ku soo dhaweeynaynaa labada xildhibaan Axmed Cabdikariin iyo Maxamuud Cawaala Dayuurad oo ka sharaxan xisbiga qoymiye oo in badan ba taageeradoodii sugeysay halkan aanu diyaar ugu ahayn maalmahanba waa soo dhaweynaynaa soo dhawaadaanu leenahay xildhibaanadii ka sharaxnaa xisbiga kulmiye Axmed Cabdikariin oo baarlamaanka iyo Maxamuud Cawaalo deegaanka oo safar ku maqnaa galbeedka waxaan leenahay soo dhawaada degmadiinii gobolkiinii ku soo dhawaada taageerayaashiidiinii ku soo dhawaada faraha badnaa waa idin soo dhaweynaynaa ilaa shalay halkaas aan idin taagnayn aad iyo aad iyo aad baa waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen inagoo isku dhan inaynu madashan si wanaagsan xildhibaanadeennii ugu soo dhaweydo ayaan aad iyo aad u mahadinayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa u kale inaynu maanta cod si aad iyo aad u qoto dheer aynu isugu soo baxdo codkeenana iyo cududeenana aynu labada xildhibaan iyo xildhibaanada xildhibaan iyo labada xildhibaan ee kaleba aynu ku soo dhaweydo waxaan maanta halka ku soo dhaweynaynaa labada xildhibaan ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ka sharxan degmada Ceyri Gaabo waa golaha baarlamaanka waxa uu sharaxan Axmed Cabdikariim golaha deegaankana waxa uu sharaxan waxa weeye waa Maxamuud Cawaalo Dayuurad soo dhawaada gobolkiinii ku soo dhawaada degmadiinii Ceyri Gaabo ku soo dhawaada taageerayaalkiinii adinka oo ka sharaxan xisbiga xisbul xaakiga kulmiye waxaan rajaynaynaa in inshaallahu tacaala ay noqon doono kuwa guuleysta mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawaada degmadiinii gobolkiinii waxaa ka sharaxantiin xisbiga kulmiye oo xisbiga kulmiye sidii caanka uu ku ahaa degmada Ceyri Gaabo iyo gobolka Sanaag oo aan jeeday mid ku caana inuu gobolka hoggaamiyo inshaallahu idinkana waxaan idin rajayn doonaa kuwa guuleysta inaad noqotaan waxaan halkan ku soo dhaweynayaa xildhibaanadan waynu muddo dheer sugaynay muddo yar sugaynay aamiin nu halkan diyaar ugu ahayn maanta oo nagu soo baxnay taageerayaasha faraha badan ee cududa idin muujiyey ilaahay waxaan ka baqayayaa inuu idinku guuleeyo xilka aad muddada dheer aynu wada sugaynay kulligeenba musharixiin iyo xildhibaano ku soo dhawaada abtiyaal degmadii iyo gobolkii gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawaada taageerayaashiinii oo ilaa xalay iyo ilaa shalay halkan idiin taagnaa ku soo dhawaada xisbigii kulmiyaha ka sharaxan tihiin kulmiyaha waa la ogaa gobolka gobol Sanaag maalin walba waan ku qaadaa maanta waxaan ugu baaqayaa dadka
meelah kale iska waxaan kugu yidhi warwareegaya kulmiyaanu nahay codkayagu waa kulmiye hadaanu nahay rag een aruur haween xildhibaanada saddexda la isku raacay baanu isku raacnay salaan kadib waxaan leeyahay guuleysta waan soo dhaweynaa si mugu yimisaalayaan ku saasan idin soo dhaweynay ayaan codkayagan idin la garab taaganahay waa garareysaan lambarradooda codka ku siinaysaan xildhibaan axmed cabdikariinna ma ku taageerteen inaad codka siisaan mooyaha ma ku taageerteen inaad mooyaha codka siisaan calaamadeennu waxa weeye mooyaha ka halaabi mayno waynu wada gararaynaa xildhibaanka golaha wakiilada axmed cabdikariin xaaji ducaale iyo xildhibaanka golaha deegaanka maxamuud cawaale xuseen waxaan leeyahay soo dhowaada dadkiinu idinka idiin taagan yihiin ilaa saaka kaliya labaanu idiin soo dhaweynaynaa soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan insha allahu tacaala waxaan fariin anigu u dirayaa dadweynaha sidaa maanta loo soo dhaweeyey in maalinta codkana loogu dagaalamo insha allahu tacaala waa soo baxaysaan dhankooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaa axmed cabdikariin ducaale iyo maxamuud cawaale oo dadweynaha soo dhaweeyey u mahad celiyey kana warbixiyey waxqabadkooda haddii la doorto waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee milgaha iyo miisaanka la noo soo dhaweyseen runtiina waxaanu maanta farxad noo ah inaanu soo galay soo dhaweyn silsilada oo ka soo bilaabatay ceelafweyn ilaa halkanna ku dhammaatay oo silsilada wada isku haysaa waad ogtihiino astaamaha yaga dee waxa weeye anigu waxaan golaha baarlamaanka astaantaydu waa mooyahaasoo la garanayo oo aan hortiina keenayo bal raggan habar dugaag sitaa car habar dugaag hortiina ha keenaan haway sitaan hawo anigu kaasaan sitaa rubta marka waxa wad idin leeyahay dee laga habaabi maayo kaa waa run waa dhaqan waa hiduyo dhaqan waa la garanayaa haweenkuna si gaar ay usii garanayaanoo de waa xawaashkii iyo alaabtii garanaysa waxaan halka ka sheegaya inaan maxaa kuradaa kuxildhibaanadii la dooran jiray hore maxaan kuradaa aynu dooran jiray inaanu kaga duwannahay farxad weyn aan maanta aan halkan u hayo inaanu kaga duwannahay wax badan waxaanu kaga duwannahayna waxa weeye gobolka degmada ceerigaabo waxaa markii hore xildhibaanka la doorto wax laga dooran jiray tuulada iyo maxaan kuradaa degmada yare uu qoyskiisu yaallo annaga waxaa nala ka doortay oo naloo maxaan kuradaa qoondeeyey oo naloo ka codaynaya gobolka oo dhan ilaa xiis ilaa dhabarro ilaa maxaan ku dhahdaa mooda afar ilaa kalsiiq afarteeda dhinac oo dhan ayaa naloo ka codaynaya ugu dambeyntiina waxaa murashaxiintan loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada ceerigaabo iyagoo sidoo oo kalena xadhiga ka jaray xafiisyadooda ololaha doorashada yuunis sheekh axmed star t v ceerigaabo